استفاعي الله يمرن دقن في وياني تانتا سبع نقوة تانتا خلاني إيه تجرى رحوك لا كل عيد وحصوصتان تبر كي عبروتا كفر دور كان ماتاه مدحوين أكو حيجين كسومان لان يقار كم إذا قلها وسيرة حكومة السومان لان أيام أنت برشد برعو كلا قيب قر حسك سديد يتبن كم هي سنة جورة تدوبي لا تنات بقلال يا بقلال كم إذا برشد برعو كل بسن على كسومان لان كنا دواقي هالكل ديو كواست سن ما أنت حسك سديد يتبن كم هي أي سعد لو كسوم راي ودوين كواوين هالبولو ها مقالة برعو تبال دق حسك سديد يتبن كم هي وح كس قيب قلاي كام عرها قبل كتقدر إسكولة ورودة رمها برشد جناع ستد قيب كم إذا لمها الدولدة عيدا ka qaranka iyo ciidanka booliska gobolka Togdheer oo iyaguna dowladus ku soo bandhigay garoonka diyaaradaha ayaa waxa fagaaraha si kala hadlay maayirka degmada Burco Badhaasabka gobolka Togdheer xubna kamid ah golaha wasiirada Abwaano waxana ka warameen qiimaha ay leedahay maalinta xuska 18ka May waxana kamid ah hadaladoodii sidan waynu ka dabaaldegayna wiilna soo waray qaranka Soomaaliya soo waray iyagoo maanta isla gudoolooyin badan bay leeyeen ka faa'iideysta ولكن أطمئن سعين كما يركن بغولين على قاس وخليرة خلوكم ورادوا إلى حكومة مليان وساك عداد استدري وحدا سمان لان كتير عداد استدري ورماشا يراث فبدي قروي والله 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 ويكو حمان دوت أنا ديار الله يدفع غيرك كسومان لا سعين كما أنا قول لنا تنشره labaatan jira waan u madiyaa duntoona lahayn ayaan wadada aragteen siyaad buu ku taange wada ka saarna labaatan jira inaan hor taagano saaka soo diyaar ma tiidin walaalayaal maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u suntalay maalintaas oo taariikhdeeda iyo sida ay ku timi iyo halgankii loo soo maray iyo burburkii loo soo maray aa wada haysaan maanta oo ay 72 jirsatay oo inankii maalintaa dhashay gaashaan qaaday oo uu isagu wax sii dhalay war miyaynu cabsi u qabnaa jiritaanka Soomaaliland war miyaynu maamul yar oo daciifa oo guddimaan oo kala baqa uga qabyaan burcoy burcada cusubey burcada sashiidaysay taasaanu soo taagnay ree burcow dhallinyarow wiilyaalka iga soo eegayow ilmaha rayaal oo aaba rayaal oo aaba yaal burco bariga galbeed ma jirto edin may waxa ku soo bay waxa ku soo daba dhacay aad qiyam badan wax soo beerato taariikhiya waa weeyaan dagaal ina la yaadiyay oo ina dhaafeeyay magaalada burburay walaalo kale oo dhoobay ayaa maalinta soo imidaysay way soo kaantay min bari la galbeed waxay maalin ay u dhamaanteen goosanay idoodiyasheenu iyo salaadiinta iyo ugaasada iyo garaadadu ay war kacayaan ayaa dhammaan waxaa lagu saxay magaalada Burco oo magaalada Anjolo caasimadda gobol Togdheer waxaa lagu ansixiyay oo lagu saxay maalinta ay diin maayta maalintii ay xorriyaddeena qiimaha badnayd aynu Ingiriiska aynu ku hadlay maanta oo aynu xafladii 18kii May dabaaldegayno cadow waa ina haya maanta cadow dibadeed baa ina haya uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona ma baahnin in mudaharaad laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn ma baahnin in meelo kale shaqooyin ka dhacaan hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo eenka caatifiga ah ee qabiilka ee xun way nu filayahdaa uf ninka reer Burco ay degani Burco toog dheer ku faad mise toog dheeraana inaan soo burcaawaaray ku faad ku diidinayno laakiin waxaan hay waqooyigan ka yimi ama geedka hoostiisa ka yimi waxay runtii sidii loo sheegay burcadii hore dadkii hore reer Burco oo dhammaanteen ku soo wada jeedo ceeb bay ku tahay waxaas la inagu maqlo ugu dambeyntiina waxaa kelmado hambalyo iyo dhiirigelin isugu jira u soo jeediyey bulshada gobolka Togdheer madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seelici waxaana ka mid ah hadaladii sidan kiisa waxaan maanta ku faraxsanahay Alleh ku hambalyay ummadda reer Soomaaliland in maanta meel walba ay joogaan ay uga dabaaldegayaan maalintii ay garteen in dib u soo noqon xorriyadooda oo ahayd 18kii May 1999kii oo laga dhawaaqay magaalada Burco ee maanta jooga anigu iyo waftigeygu oo nasiib u helay maanta inaan halka ka dabaaldegno meeshii laga dhawaaqay ee aabayaashay ka dhawaaqeen
قاركين أو يشيك كده واقين أيضا ما عندنا تناس ما على يدور ربر أو همبلي وقارن همبلي اللي أمرك هو إذا ما دخلنا كا ما تجي دهرة قاعد هجر ترى صور تي سيد ورئيسي الدفاعي هذه اللي حقول ديري حقول ديري كله دلوا جوجنو هذول رئيسي ما لا ما لا هي مجرد دلوا جوجنو إما نيجا يا عروتي دلوا جوجنو دري على إنه أيه دو أنا يا دو بوهينا وأنا كو هم بلينيا إلى دو بحاء ده كو نفتن هذا ويكو صوت دولي كف إصلاح كف إيريسو دو بعد ده بيكو جتاسو ما لا ده ماتا كف إيريسو إصلاح كونو حماي عبدي بدأ 24 تيفي مقالة برعو.